subaxnimadkii hore ee saaka ayaa waxaan magaalada buuxdo uga ambaxnay dhinaca waqooyi ee magaalada meegagle oo iyadu ah magaalooyinkii ay dagaalada xunxun ka socdeen toddobaadyadii ugu dambeeyay magaaladan oo gabi ahaanba dadka reer guuraaga iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa ayaa ugu sugnaa magaalada meegagle iyo kuwa gudaha ka deganaaba ay si toos ah uga qaxeen kadib markii ay ka dhaceen dagaalo iyagoo halkaasi faraha la iskaga gutay oo ku dhex maray ciidamada Soomaaliya Diidka iyo kuwa xaqudirirka ee Beesha Lubaante sidoo kale waxaa la arkayay ceelasha meegagle oo iyaduna halkaasi laga waraabinayo xoolaha ku soo noqday magaalada meegagle kadib markii ay ka qaxeen dagaaladii halkaasi ka socday dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ku sugnaa ciidamo fara badan oo iyagu halkaasi ku damaashaadayay kadib markii ay xabad kaga kiciyeen ciidamadii ku soo duulay deegaanadooda oo iyagu hadda ku sugan deegaanka qoriluugood oo qalaastii u jirta magaalada meegagle 5-30 kilomitir حسن قيل تفيق عالمي قيل دوش تيفي بوضع